sida aad muuqaalkani ka arki kartaan waxa ay arrin mucjiso oo rabbaani ah ka dhacday magaalada loo dalxiis tago ee Naivasha ismaamulka Nakuru ee dalka Kenya. dhowaan ayaa ahayd markii magaalada Naivasha lagu qabtay tartanka gawaarida ee WRC Safari Rally. tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay 10,000 oo Kenyan ah iyo taageerayaal caalami. mar walba oo tartankani gawaarida lagu qabto magaalada Naivasha waxaa laga soo tabiyaa fisqi iyo arrimo badan oo Allah raali ka ahayn. arrinta rabbaaniga ah oo lagu arkay magaalada Naivasha ayaa ahayd in duufaan ama dabaylo xoogan ay ku dhufteen goobtii uu tartanka ka socday, waxa ayna saameyn adag ku yeelatay dad badani oo ku hoos jiray teendhooyin. dadka magaalada Naivasha ayay dhacdadani argagax weyn ku reebtay, iyagoona sheegay in dhacdooyinkan oo kale ay u tahay mid ku cusub. si aad u heshaan warar xiiso badan iyo dhacdooyin kala duwan, haddaba la soco channelkan habeen iyo maalin adigoo mahadsan. subscribe inoo saar, sidoo kalena inoo share gare.